قالك كدحايو اس اس سي يا اس ان ام هرتي يا غوش راعدي يا غوليستها دبت امانتا لديه كرا يا غوش اموغتا يا غوش اسو عرفيسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري ولا داول يا هلقا دقل سعطان عاوة وبيسك ابو انقرات نور حسين عاوة هرتي وحانك دح عشي بيسك ابو انقرات نور حسينك دح عشي ولي بها طوال الله اواد ليرهم وعاو مليها انا مبرينك دح قدي وياي صوت ولا داود يال او هل كان وحار ربا ان ان كوكو قادا ديو برنامج شو ادي ادو حيسا بدا وحار ربا ان كهدلو الا سدح قدو طبك كولاد ما انت وحار ربا ان كهدلو اس اس سي اي اس ان ام وشي اي راعد قدو كلمات قراد كي قود قراد جامع قراد علي او ما انت اذا مالي وصوب بوغا السلاحي كصوت داو عمي دقال كي كدح دا عيشالة اس ان ام اي اس اس سي قدو كسدحات او عرب ان كهدلو وحاواي قروي او مالك ولا حل اللي جاجار عارفين تيس قبس جهد او دبك يلا سوي حرليه صو صو او ولا حل اسأ وحلو دمي ويا داود يا بسود ودا هدي هاد بيت كمكو عسوبتين حسيا سيا حديسا هدي عادن يوتيوب كحن مال ميديا حتى انا صوت داوننا وحيابا بدن ايا اذا كقصو ويا هاي قولك كوكو هرية او عرب انا كهدلو اس اس سي اي اس ام ام يلا دي كرامانتا وقول استحبتا يلا دي كرامانتا وشو ويسو عرفيسا ويا قدر كسر وقت نحو فرنجي هرتو ما انت هديل اسبح برليو لما دارينا يا هرتو قول استح نبتع وسؤال يا قول استح قول نبتع هرتو قدر كوه الرأيو هرتو ما انت سيدا حقيق ده هرتو قد بالقادر اولا ديك الوال قول استح نبتع ما جرتو او سيدا اي ربطي او صورك شي ويا هرتو ما جرتو قف ساسا بل سوى حاجر قول استح يقوشو سو عرفيشو سيدا ان اقنا هي تقال كرنعي هرتو نباتتا قصارة ديس اي باب ايس بنا كده وحاقبو dadka la yiraahdo SNM sida xaqiiqda dhibaatada iyo baab iyo dhimashada SNM qabo in kasta ay reer laas aan qabaan hanti burburtay iyo dad dhintay ay kara qabaan balse sida saxda waxaa dhibka weyn qabo oo maanta dhimashada saacidka ah oo baawur laga gubay oo wax walba laga sameeyay SNM waa sida aan indhiga ii sheegayo marka waxaa daliil ku ah horta dhankaas hadii la fiiriyo maanta SNM inuu jab weyn gaaray oo jab weyn uu gaaray oo sida ay filaysay iyo si ka agdhow aysan naqan xaaladu sida ay filaysay iyo si ka agdhow ma naqan waayahay dhanka laas caanu markii la fiiriyo maanta hadaf iyo hor usoo qaaday ciidan waa ka dhinteen dad shacaban waa ka dhinteen hantina waa ka burburtay sida aan ognahay laas caano waa la burburiyey meelo badan oo ka mid ah sidoo kale waxaa la barakiciyey shacab aad u tiro badan sidoo kale waxaa dhacday in maaragtay ummaddii ilaa weli la baabi'ihay horta reer laas caano dhibaato weynay galeen ilaa welina ay ku jiraan balse waa u dhabar cadeegeen waayahay maanta sidada bannaan markii la fiiriyo s n m iyo s s c maanta sida xaqiiqda oo muuqato ayaa waxa ay tahay s s c iyada laftirgeed inkastoo uu jab gaad balse maanta inay kabato jabkaas aysan maanta u muuqan mid ku jiro oo ay ka qaangaarto ay u muuqataa sidoo kale s n m waxay u muuqataa maanta inay burburayso ay baaba'ayso ay dhibaato dhexda uga jirto waa kaasa marka yay guush usoo dhowdahay marka guushii usoo dhowdahalay karaa sida aan aragno haddii aan wax qiimayno waxna aanu fiirino maanta dadka ay guush usoo dhowdahay oo la isdhihi karo dadka ay guusha kasoo carfayso oo guushooda waa dhowda la isdhihi karo waxaa waayey s s c mugaan saas ku leeyahay s s c saad ogtihin waxay difaacdeen deegaanadoodii iyo waxyaabihii la xiriiro iyo ciidankoodii iyo maaragtay dadkooda inay difaacdaan isku dayeen sidoo kale s n m ayaga laftirkooda ma gaabshaan balse dhibaato aad u weyn iyo jab aad u weynaa gaara sidaan ognahay ascaano waa kasoo agna waa la idin goojacad ay ku jiraan ayadoo sidaad ogeedeen xalal laga xiray waddadii gurmadka uu soo geli jiray dhaawacana ay ku gudbi jireen sidaan ognahay marka haddii aan wax qiimayno isbarbar dhigna aan samayno maanta waxaa ku jaban dagaalka oo khasaaro ba'an iyo dhib ba'an ku jiro argagixisada s n m guuleystaha dhabta ana maanta inkastoo aan la sheegi kara wuxuu noqon doonaa s s c waa sida xaqiiqda waayahay qodobkaasi meel iga dhig qodobka labaad oo aan rab inaan ka hadlo garaadkii guud garaad jaamca garaad cali ayaa ciidamadii maanta usoo boogadhayay ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii shalay s n m iyo s s c ka dhex dhacay ayaa horta maanta isbitaalada ugu tegay asigoo dhiirigeliyey sidoo kale dhakhaatiirta dhiirigeliyey wax dabiibaysay oo dhahay maasha allah hawl fiican ayaad u haysaan dadka iyo dawladda ee halkan ha laga sii wado ummadda ha loo gargaaro meel walbay ummadda soomaaliyeed joogtan ha loo gargaaro sidoo kale horta waxaa qof wanaagsan qiimaha maaragtay waxaa ku daliil ah inuu qof wanaagsan garaadku yahay sideeda manaama qofka maaragtay garaadku inkastay waajibku aydan uu booqdo haddana ummadda islama wada wanaagsano maanta daliil waxaa ku ah inuu inta garaadkii tegay oo maaragtay u booga salaaxay oo maaragtay uu ku tufay oo maaragtay uusoo booga dhagay
أو ده هنا برضه إن سوق أرواك كبه إنسان إن شاء الله وقت لو نروح روا إنسان وما الدين اللي مارك غير هنا اللي مدوا إنسان حد الإنسان أقنع الله سبحانه ولا جود جود دت بدن غير هو دي هو يد دت وحاجر هو يو يكوديو ناقه هو ديو دت بدن إيه كده حنا جرون إما كي يقصوا هير إن ودا كود الدفاع عنا يطلع كود الدفاع عنا يجرو وأي هاي مرج محمو يعني هاد دلك ممكن كله يعني دلك سوما على جم هلا هلك تكون ناشان هلك يكون نولي أنا يعني هلا يا مرج وحنا لا هاي dad korto garaadku si wanaagsan ay u dhirigelay asigoo maartay ku tilmaamay ciidamada libaaxiye inay yihiin sidaan ognaan dadku waa dad libaaxiye balse sida xaqiiqda dadku u boogadhay waxa uu dhahay nabaradan waa ka kabeysan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan idin rajaynayaa guul iyo gabanimo waqti dhowna waxaan filayaa inaad maartay halka aad rabtaa aad gaari doontaan waana gaarayaa waqti dhowna si aad u lahayraa sidaan rajaynayne marka garaadku waxa dalil kugu ah garaadku garaadadu waa wada joogaan balse ma sinno garaadadu waa wada joogaan balse ma sinno garaadadu way wada wanaagsan yihiin qofna maanta caymayn qofna la caymayn balse garaadadu ma wada sinno garaadku guud oo ciidamada soo dhiirigeliyay oo maaragtay sawirro wanaagsan la soo galay oo maaragtay u booga tufay oo maasuuba maaragtay ooga salaaxay aan aragnay aad iyo aad ugu maasay garaadka barnaamijka halkaas ka sii wadaa in la yahay barnaamijka halkaas laga sii wado garaadku waxaan leeyahay saad ummadaad u dhiirigelayso oo shacabkaad u dhiirigelayso allah idin dhiirigeliyo dhamaantiin waayahay qodobkaasi meel iga lim qodobka saddexaad ee ugu dambeeya xaaladii garowa oo ayaa hore isqabsigeed oo ninka saciidan ee waaranka uu soo jaray dadka la xiro uu yiray saciidan waa u suurageli weys markii saciidan uu isku dayay inuu u suurageli weys wax walba uu ogaaday oo xaalku meesha uu marayo iyo siday wax u jiraan ogaad horta waxaa macquul naqay weysay suuragalna naqay weysay weliba in la soo xiro nimankii waaranka loo jaray waayahay maxuuma inay macquul naqay weyso markii ay sidaas macquul naga weysay ninka saciidan wuxuu isku dayay inuu isma dhaqan adeegsado sidaan ogna horta ismada dhaqan waa ugu wanaagsan waayo oo la adeegsado markii soomaali la joogo ismada dhaqanka waxyaabaha ugu muhiimsan tiirarka ugu muhiimsan oo la adeegsado waqtiga soomaalida la joogo waayo horta alxamdulilah waa lagu guuleystay maantana xasan jiraanku iyo dadkii kaloola jiray oo waa la xiraalay horta macquul ma naqan suuragalna ma naqan sidaan hore u sheegnana suuragal inaysan naqaynaa la ogaayo sidooda banaanba dad ciidan leh oo haduu ilaah kuu samadeedan qabiil ku tiirsan in la xiro oo xabsi maaragtay sida xoolo camal ugu tuuro suuragal inaysan naqayn horan u sheegnay waayahay marka odyaalkaas isimada dhaqanka ayaa galay waxaana laga gaaray ayaa la sheegayaa go-aan fiican oo maaragtay si wanaagsan loo wada xaajooday oo maaragta la dhahay nin walba sida wax u rabo loo xalihaayo dhibkana ma uu ka jiro maaragtay farta lagu wada fiiqi doono si fududna waxyaabaha maaragta laga tabanayo iyo sida ay wax u jiraan laga kaba doono waa sida hadda la sheegayo waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta haddii ay puntland gaarto doorasho qof iyo cadda si nadiifana ay ku dhacdo waa waxaan ku faraxsannahay waa wax qalbiyadayna ku faraxsan yihiin waa ummadda soomaaliyeed tallaab ay hore u qaaday reer puntland bas tallaab ay hore u qaadan maayo balse ninka saciidan ee damici u awooday oo maaragtay muddo korsigayo dadka inuu xabsiyo qaar gelshiyo waxyaabahaasna waa suurgeli weys anaa xaaw ku garbaxay waxyaabahaasna waa suurgeli weysay sida xaqiiqda ah maanta waxay tahay in maaragtay si dhaqan oo hoose wax lagu xaliyay shalayna waddadaas waa furneed mugu waaranka lasoo jara shalay markii waaranka lasoo jara soo qabashada ah waa furneed horta iriddaasi ma xirnayn balse haddana ilaa weli irida way furantaho isimada dhaqanku waa marjica soomaali ay u laabato waxaan leeyahay horta ummadda soomaaliyeed meel labay joogaan guul iyo gobonimo daawadayaal haddii aad fiidiyo waa ina soo gaaray ka dhiibta falcelintiina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.